waxaanu saaka hawlgal ka sameynay lixdii aroornimo dhulka u dhexeeya Basra iyo beerta Cali Mahdi oo meesha ay dadka ugu yeertaan oo aanu ka warqabno muddana aanu ka warhaynay ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada amniga oo isugu jira ciidanka daraawiishta booliiska ciidanka gaarka u tababareen Haramcad Tuufaan iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa SNA muxuu ahaa hawlgalkaas oo lagu soo guuleystay laguna soo baabi'iyey wayna ka kala carareen saaka subaxii hore ilaa 6 saac alaabtooday kala qaateen kala carareen aan dib dambe iyo meel kale aadeen aan lahaynin meeshu waa kayn wixii qaadan kareen waa qaateen wixii ka dhiman kareen waa ka dhinteen annaga waxaan soo gaaray hal sarkaal oo xidigla oo dhaawac fudud gaaray iyo hal askari oo naga dhintay hawlgalkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay oo aanu fulino ma aha mid joogsanaya hawlgalladu waa soconayaan waa isdaba joogaan kari waa kii horreeyay laba arrimoodba marka waan rabaa inaan u sheego mid waxa weeye siyaasadda dowladda waxaa ka go'an in nimanka la iska celiyo oo lala diriro maxaa yeelay wax dambe oo loo hakranayaana ma jirto waad ka waraysaan dadka hiiraan maanta waxay ay siday uga gilgisheen iyo siday isu abaabulayaan dhuusamareeb iyo cadaada agteeda meesha hadiyaduna sidaas oo kale dadku iyagaa maanta go'aansaday maantana waxaa la qabtay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa xamar degan oo uu ka soo qayb galay Prime Minister-ka wasiirada ururada bulshada iyo guddoomiyaha gobolka loogu talagalay in dadkan la iska qabto wax kale oo yaalla oo Soomaali u dhiman ma laha in la iska celiyo oo guriga ku jiraan iyo meeshay ku gabadaan iyo meeshay istaagaanba la soo sheego ama laga warhayo si collectively ama wadajir ah loola dagaalamo sidaa ka warqabtaan waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inay ku halligmin inay aadaan meelahaas inay ku halligmin maxaa yeelay wixii khasaare soo gaaray hadhow naf iyo maal meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada intuu aadaya waxa loo qaatay isagoo u soo sheegay ciidamada amniga oo yiraa halkaas aniga layga yeeray saasaa jirta ninkaasay soo wacay taleefankaana laygu soo wacay kadibna ciidamada amnigu ay amnigiisa ilaaliyaan ma aha in la aado ninkii aada oo aanu ku ogaano kuwa badan hadda waanu ka warqabnaa ninkii baabuurka ijaaro dadka qaadow iyo kuwa u yimaado dadka u yeerow kulli waxaanu ognahay dad badan oo ku lug leh iyaga dagaalamaya iyo dadkaas u adeegaya waa isku mid ummadda Soomaaliyeed agteeda maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso ee dalkoodii gudahoodii iyo muxuu ahaa abaarihii jiray colaad dadka ugu daraya qof kasta oo ka qayb qaata marka waxaan uga degaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan dowlad goboleedyada jooga kulli qolo walba oo Soomaali ah waxay go'aan ku gaadhay meeshay degan yihiin iyo aagooda inay iska celiyaan in la isla celin karo 15 wiil oo meel soo istaagay oo waraaqad dadka u keena oo yiraaha muxuu ahaa cadaalad baanu kuu qaadaynaa cadaalad haddaad weydaa annaka noo imo haddaad noo imaan weydina waa ku dilaynaa marka waa garan kartaan nin la yiri waa ku dilayaa cadaaladna waa kuu qaadayaa inaya meel wada galaynin waa idin muuqataa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga inay gacan siiyaan ciidamada amniga wiilashaani guryaheennay joogaan xaafadaheennay joogaan waa dariskeen xaasaskeenna saaxiibadood baa dhalay agteenay degan yihiin si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed maanta waa go'aansatay dowladduna go'aan waxay ku gaadhay inay iyadu hormuud u noqoto u doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena